shirkadda biyaha Burama ee Shabah oo dadaal dheer ugu jirta sidii bulshada Burama u heli lahaayeen biyo ku filan oo nadiif ah ayaa waxay maanta dayactir baan ku samaysay kaydka ugu weyn ee biyaha Burama kaasoo dhaca dhinaca waqooyi ee magaalada Burama. Halkani waa kaydka biyaha Shabah oo ah kaydka ugu weyn ee biyaha ka helaan bulshada Burama, waxaana ku sugan shaqaale tiro badan oo kula baxa shaqaalaha farsamada iyo kuwa nadiifinta. Waxaan ay nadiifinayaan taangiga weyn ee kaydka biyaha Burama, kuwaasoo qaarkood ay ugu jireen gudaha ismarahantana soo nadiifinayaan taangiga, iyadoo sidoo kalena qaar ka mid ah shaqaalaha farsamadu ay gudaha taangiga ka wadeen dayactir baran ay ku sameynayaan taangigaasi. Mid ka mid ah shaqaalaha gudaha ku jira taangiga ayaa waxa uu ka warbixiyay shaqada ay wadaan, waxaana uu yidhi: markaan magaaladu haddii ay saaxado biyo la'aan dareento aad hanooga dhaleehatoa mutamacayagi. Dhankiisa, waxaa isaguna warbaahinta la hadlay agaasimaha waaxda farsamada shirkadda biyaha Burama ee Shaba, waxaana faahfaahinteeda ka bixiyay dayactirka ay ku sameynayaan taangiga kaydka biyaha Burama, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa: kan aan joognaa waa taangigii magaalada Burama biyaha siinayay oo ku yaalla buurta Faaraxyo. Taangigan waxa weeyaan intii waqtigii la sameeyey ilaa maanta waxaan ku samaynaa sanadkiiba laba jeer dayactir. Taangigaas oo biyaha ku dhacaya culayskooda iyo ma garanaysaa barasharka biyood hayntiisu u aad ma garanaysaa ay barasharku ugu badan yahay. Mar walba waxa jaba wax la yidhaaho stays ama tiirarka haya ayaa jaba, tiirarkaasoo ka jaba qaybta hoose ee mitirka u hoose. Taasina waxay keentaa in taangigii dhinac u ciiro ama uu sameeyo isku dheelitir la'aan u dhinac u bato. Waxa weeyaan kulley magaalada waxaa laga yaabaa in taangi konkreeda ama shuba waqtiga dhow sida shirkaddu ay handisayso in loo sameeyo. Taangigan wuxuu ahaa taangi ku meel gaara, marka horena xagga foundation-ka ayaa ma garanaysaa ciddii samaysay aanay si fiican u samayn. Markaa dhib badan buu nagu hayaa dayactir ahaan, ma garanaysaa sanadkii maalin taa laga shaqaynayay magaaladu harraataa. Markaa waxaan odhan lahaa dadweynahana iska dulqaata maalinta aan ka shaqaynayna taangiga, si waxaa kaloo lagu daraa iyadana mayritaan in la kilingareeyo, la rinjiyeeyo si aan wasakh badani u fuulin taangiga ama aan daxalku ugu nasani. Ayaa waxaa la sameeyaa in la ranjiyeeyo, lana nadiifiyo oo la mayro. Si kastaba ha ahaatee, xusid mudan in shirkadda biyaha ee Shabah ay muddooyinkii u dambeysay waday qodidda ceel kale ay bulshada Burama biyo ka helaan, kuwaasoo sidoo kalena waday dayactir badan ay ku sameynayaan kaydka biyaha Burama.